isbitaalka kalkaal ee magaalada muqdisho ayaa maanta daahfuray saalada qaliinka caruurta oo ah midii ugu horeysay ee laga daahfuro dalka saaladan oo ay taabagelinteeda iska kaashadeen hay'adda Smile Train iyo isbitaalka kalkaal ayaa loogu adeegi doonaa qaliimada caruurta Soomaaliyeed Dr. Suleyman Cabdullaahi Maxamed agaasimaha isbitaalka kalkaal ayaa ka hadlay muhiimadda saaladan qaliimada caruurta ee markii ugu horeysay laga daahfuray dalka gaar ahaan isbitaalka kalkaal waxa farxad weyn ino ah inaan galabta u joogno daahfurka xaruntii ugu horeysay ee Soomaaliya laga daahfuro oo loogu talagalay in lagu sameeyo qaliimada caruurta qaybahooda kala duwan waxaan rabaa marka koowaad inaan Ilaahay u mahadceliyo marka labaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya sidoo kale madaxda nagala socoto nagala joogto maanta Smile Train iyo madaxdii la rabay inay imaato Kilis OR oo duruufo jira awgood uga baaqdeen markii laga soo tago mahadcelinta madaxdaas kala duwan maanta runtii waxay noo tahay farxad gooni ah in Soomaaliya laga daahfuro xarun ama qaliin meel loogu talagalay oo u gaar ah caruurta kaasoo noqon doonto xaruntii labaad oo laga hirgeliyo bariga Afrika runtii dadaalkaas waxaa la soo waday muddo badan waxaana ka wada shaqeynaynay Smile Train waxaan rabaa marka in maanta wixii ka dambeeyo caruurta Soomaaliyeed ay heli doonaan xarun ama saalo qaliin u gaar ah qaliinka caruurta waxaan wada shaqeyn dhow la leenahay Smile Train muddo 4 sano ka badan waxaana qaliin u sameynay 1800 oo bukaan waxaan rajaynaynaa in Ilaahay muxuu ahaa fadligiis in bukaanada loo sameyn doono qaliimada ay marba marka dambeysa ay halkaas ka sii badan doonaan waxaan rajaynayaa in aan gaarno gobollo ka baxsan ama ka badan caasimadda Soomaaliya Dr. Maxamed Xasan Maxamuud Bulaale wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay daahfurka saaladan qaliimada caruurta ayaa bogaadiyay isagoo sheegay inay wax badan ka tari doonto caafimaadka ubadka Soomaaliyeed maanta waxaan u joognaa runtii daahfurka ama furitaanka xarunta kalkaal gudaheeda laga furayo qaliinka caruurta saalada ay wada furayaan kalkaal hospital iyo Smile Train runtii waa farxad iyo ummadda Soomaaliyeedna farxad waa wasaaradda caafimaadkana ay boogaadinaysaa wada shaqeynta iyo horumarinta caafimaadka bulshada ummadda Soomaaliyeed waxaa farxad inoo maanta ito inaan ummadda Soomaaliyeed runtii u furayso isbitaalka kalkaal iyo runtii hay'addan Smile iyo Kidis oo iskaashanaya oo hore uga soo qabtay dalka Soomaaliya inay daaweeyaan caruur badan oo qabtay cudurka faruur dilaacsan ama mataqaanaa ay caruurta ku dhashaan kaasoo ilaa 6,000 oo qof gaaraya haddana isbitaalka kalkaal waxaan runtii ugu mahadnaqayaa dadaalka caruurtaas ay u galeen in noloshooda si caadi ah iyo caafimaadkooda ay dib u hantaan ilaa 1,400 oo caruur ku dhalatay cuduradaas shaqada baaxadda leh waxaad leenahay isbitaal kalkaal waa idinkaga warqabnaa dadka idinka caawinaya ama naga caawinaya ummadda Soomaaliyeed ka caawinayana waa ku mahadsan yihiin runtii guud ahaan haddii ahaan lahaayeen Smile Train iyo Kedis waxaa farxad kale ah in haddayto Smile runtii oo ah xarunteedana ay tahay New York caawinaysana caruurta Soomaaliyeed in ay noqoto waddankii labaad ee ka furaysa geeska Afrika iyadoo ay dooratay kalkaal waxaan rajaynayaa inay sii ballaarinayaan waxaan rajaynayaa xarumaha private-ka ee ka shaqeeya dalka guud ahaan dadaalka ay wadaan guud ahaan waan bogaadinaynaa waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala kulamada furitaanka anaga waxay noo tahay farxad in shacabka Soomaaliyeed especially runtii caruurta in il gooniya lagu hayo oo ah dad nugul jilicsan ummadda Soomaaliyeedna ay yihiin mustaqbalkooda waxaan ku faraxsanahay
إن مانت قليل كذا هل كان قصوا أرقني أنا ولبا متقن سيد اللورد كريت غري إيه سيد لوجو تلقى رنتي ستاندرز كعالمية سي هذا نسوي جيد شو أقوله عرورته حن ربا قدام بين جودهان بعض عافمات كمدة الصوماليات إن رنتي عن فرين وقفر هل كانوا عن كوي راضو لذلك يجهدك private ka iyo partnerships ka ee la lahanayaan dibadaha waan boorineyna waxaanu tahay ifaalka wasaaradda caafimaadahan iyo hoggaanka wasaaradda caafimaadka inay aragto muhiimadeenu waa inaan gaarna baahda caafimaadka guud ahaan iyo wasaaradda caafimaadku iskaashanaysa in dalka uu ka baxo caqabadaha hadda hor yaala marba mid aan ka tilaabsano haddana waxaan ka tilaabsanay kibriyatrics ka oo aan u arkayno runtii inay talaabo tahay wanaagsan aan rajaynayno dalka guud ahaan inuu gaari doono أرجعنا إنه إن private sector إسق جودة هانة يسوي كورونا يان وحنلاقي هاي كفايدة سواء عن هذه رجعنا يا رنتي حرنت يو تيم كشقيان يابا إني رنتي دلك ودلك أسكسي وضن هذه بلنقادة إن أنا كوزير العاف ماذا هن يدور الدفتر الكبا إن قرب كنا نتاعنا هاي إسبتالك كالكال إياه أدا اسمال ترين وحي أفرت السنة اللي صار لعفي إسك كاشينا يان إن قليمة بلاش الله سمعيو dadka lagu midabto kooray xanuunada faruurka iyo dabxanaga in ka badan 1800 oo bukaan ayayna u sameeyeen qaliimo faruurka iyo dabxanaga ah maxamuud soofeysan shabeel TV muqdisho